السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته داود يا لكولانتي وعن أونا أكسيد لهانتين با كسو دواد ورقة تلفشك عالمي جاي ستار تيفي ويدي كي من يا استوديا دحو تلفشكو لي مقالة دهار جيسا هدو اي بوين راليك نقضنا وحوار كيد لسو عدسيني يعني عبد الرحمن شنبا فردقي قولها وزيرة دي مانتا ee Soomaaliland ayaa u qabsomay habka online-ka ee maqalka iyo muuqaalka. Shirkadda xawaaladda ee World Remit ayaa macaamiisheeda ugu baaqday inay u soo kordhiso adeeg cusub. Siyaasi Cali Guray ayaa maanta ka hadlay madax-dhaqameedka Soomaaliland ee bari ugu dambeeyay ka hadlayay. Wada hadalada Soomaaliland iyo Soomaaliya inay qayb ka noqdaan Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa ku eedeeyay dalka Shiinaha inuu isagu sameeyay xanuunka coronavirus Daawud yaal kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada warka ugu door karoona imikiyaha ta ku soo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan